magaalada Muqdisho waxa ay dadku baraarugaan marka ay roobkii ka daay banaanka keenan dhibaatooyin aysan dadku ku sii tala gelin Muqdisho wixii ka dambeeyay burburkii 1990kii inaysan helin maamul ku haboon waxa lagu ogaadaa marka ay roob caynkan oo kala daan oo dibadda u soo saaraan ciladaha maamul ee jira inkastoo shalay ilaa xalay roobkii ka daay lagu diirsaday magaalada haddana waxa uu geystay qasaare kala duwan dad maati ah ayaa banaanada ku hoyday kuwa guryaha ku soo dumay wadooyin badanna waa ay go'een halkani waa guryo cooshada ka samaysan oo u dhow warta Siigaale ee degmada Hodan dadkii deganaa banaanka ayay ka joogaan oo u badan caruur haween iyo dad waayeela oo jilicsan sanad walba marka roobabku ay da'aan sidan ayay xaaladu tahay waxayna dadkan u baahan yihiin in loo fidiyo gargaar degdeg ah magaceyga Jamiil Abdulqaadir Cali ayaa la yiraahdaa roobka sadad xal inoo qabti waagaleen oo bari alaabtaynana biyaha naga qaadi booshiha baa naga dudumeen warta wax dhanba warta ay ku shubtay wixii alaab wixii ilma oo noog seexana wixii dhanba warta lagu shubay xali banaankaana barayni subaxan gabartaan diriska inaano keentay rooti ii shaan ilmaha siisana waxaan isku bedelno dhar ina xataa ma haysano dawladda inay wax noo qabataan u baahanahay waa dhibaataysanahay dhibaatadaas u jeedin walaal wax laga qariya ma jirto shalay aday koy talankii bar corruption ugu balaabtay ilaa xalay sagaas aan ugu baxay maqrabiyey oo soo baxan makaaro warta buuxsantay shaa cali imaaniyo ma caabi albaabna u furay meeshan ka xaroon xalay saaka asaa quraan si shaah iyo arooti arutuna keenay marka dawladda Soomaali madaxweynaha iyo wasaaraha gudoomiyaha gobolka si degdeg ah wax nagu soo gaarsan buushushkeen marto galay alaab gogo shiduusanay hooy baxta ma haysano hadda waxaan ka soo hadlayaa guri xalay ku burburay roobabkii iyo daadadkii ka dhashay waxa uu ku yaalaa degmada Wadajir gaar ahaan waaxda General Daud dadka xaafadu waxay noo sheegeen in laba ilmood oo yar yar oo xilligaas hurday ay ku jajabeen sidoo kalena hooyadii guriga ma aragtay qoorta uu dhaawac ka gaaray oo jiingadii ay markaasii qashay ilaa caloosha oo dhibaato badan ay reerkan oo iska danyar ay soo gaartay waxaa loo qaaday dhaawacooda isbitaalka Madiino iyo Banaadir ayaa la kala dhigay dabcan sida dadka xaafadu ay noo sheegeen anigu magacayga ah Maxamed Xasan Abshir oo degan xaafadda General Daud xalay markuu roobka noo bilaawday alxamdulillaah ilaah baa mahad iska leh waxaanu duay awood ilaahay baa timid roob fiicanaan oo duay biyihii xaafadda markay kasoo tambadeen guryaashii u jabsadeen markay guryaashii u jabsadeen guryaal qaar ka mid ah ayaa dirbi kusoo dhacay markuu kusoo dhacayna waxa ku dhaawacmay meesha gabar oo 4 jir ah iyo 2 sano jir ah iyo hooyadooda waxay wax u gaareen gabadhu waxa jabtay lug iyo gacan oo isdhaaf ah wiilkana garab midig ayaa ka jabay marka hadda waxaa loo qaaday ciyaalka isbitaal Madiina loo qaaday maamadana waxaa loo qaaday isbitaal Banaadir waa laba naf leh xaamil ah gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish inkastoo uu xalay booqday xaafado dhowr ah haddana wali ma muuqato in laga jawaabay baahida taagan magaalada Muqdisho waxaa muuqanaysa in dadku qof walba uu u suxul duubayo dantiisa gaarka ah dib u soo kabashadeedana waxaa laga qiyaas qaataa daaraha ay dadku dhisanayaan laakiin horumarku waa in la sameeyo wadooyin adag oo aysan daadadku qaadayn iyo meelo ay biyuhu maraan si ay dadka iyo hantidooduba u badbaado sanad walba magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya marka ay roobku dhibaato geystaan ama musiibo kale dhacdo ayaa la orordaa laakiin ma jirto xigmad ah in wax inta aysan dhicin wax la sii qorsheeyo oo laga sii baaraan dego maxamed soo feysan shabeelle TV Muqdisho